بيش الشرعي اللي قاموا عقرا حدو يا انت رشن لو يسو مالات شرعية دي اللي قلت قال ما لقى ما شقاي ماذا رك تولي انت سو مرتي سو مالات مضح حال كان انو صدق من قرى هول سو مالات شرعية دي والله افطوبي شرعية دي نعنى قاله واللي هي لما تنكي تشون كوني سقال بقولي اللي هي ذنكي عندنا قادي كرتانة ما شرتو عالم كرو فوكس بي هينو سمنطة يدي هي حرية يدي وأقوى صدى ما يدرك أركيميس كمان شايستا هو وسيرة دي هل كان يكون سوق اللي يحقون يا ورالا الصومالي ورالا كيكا الصومالي كي معارض كي دور يينو كان كاريو وبدلو انتو هلكم كون سوق اللي يحقون يا ورالا الصومالي ورالا الصومالي مركا وحوي ما هي ودي دي يانتن مين قرن لاي نو ما قرن لا ويقرن يان لكن هنقول بها لكم كتيرا هنقول بها كتيرا حان عنابا كتيرا مركا محان عنا لا شقينا يسا وحا شقينا يوا محان عنا حتى وحيا با قار كودي شو عبد سو لا سعرو دي مكلا ما هستو سو جباد يو ما هستان ما قرن ساي ضد إساقي مي لا كيريا تيارة دو سو مال لات كاكا اد هرقي سا كاكا فرنستا لا سعرو لا سعرو دو فرنستان كسو طولانا يطلع فرنستان ميا رميسان يسارن كا حتى إذا رميسان يسو بارا هرقي سي تاكا كاكا عام بي فرنستان لا سعرو واي محان عنا با كتشت مركا أولا أرغوا سيدا شرعيات ماشي لك ما شقيه شرعيات الأضحاد إياها بين كان الله سنة نوا كان ماشي حيستا يبوي كهرية يبوي صوت صعودة يبوي صوت دق دق لي مدنا مرة بينو شرعيات كو شقيه كين يا اللو ده دو فيا فالهدو فيك معارض يا محافظ يا محان قناع كين يا وحي يا اللو أمان نيروبي وحي يا لمكولي نيروبي هو ماشي لغو طبخو لغو كريو إني أرمو سيدان هذا وقادنا كفيلا صوماليا شوقة يكا ملحتوين سومان لا تشوغا يك بشيرتين يتشوغا انتو بوحا يكو كل من كيري هدو معارد يهي هدو محافد يهي كيري يكو كل من هل كاسا لغو دبخا كي شلعي هو دان ايبيي كي داد كان شرعية دو دي وكنتا قال الله ملها انتو اسكان دتري ولي بيدي صفورا وصير كاريما دي بدها الشلعي محاكو رضا ملحا الصوماليا حفيز كودا فيلا في الصوماليا اللي فردي ايا ما تهرقي سفر يا وحكولي أنا ما أن سواء وضعنا وضع هذا الكا أن وسعر يان وضع هذا الكو أن معارض نوعنا هاي سواء لا نوع حندوني أنا كنا غضو وحنا هاي قدومي كعجين كا لبعض محمد كذا حس بقوطري معارض كا هيد أورنا شرح أورنا يا دم بيجي أرادو قشري وكان كان إمك عتقها لسانة ودم بي كي ماشي هيستيح حكومة ده سكون أورنا ويا ده يجي بكوتشرة يجب أريك كوتشرة، مركا ما دام أريك كوتشرة ميل كلو كوتش، قال يا أما شلي كوتشرة أما يمك كوسي السعودانة، ما أورك حرام ده دم بيبات كوتشرة، ويا يجي بات دم بيجو كوتشرة، مركا شعب كان مساكين تاع أيام عارض يوم حافظ بالله وعيارة كبد سلوا وطل بروحة هنقولي يا ماشي لطونة باللو قالوا يو حقا جر عشرة لقى ورصو، إنت أنا لقى طل أنا مركا صار الله يا جنا اللي سكتش يا الله يرضى أنا رهيبل شجعنا رهيبل وواحد رادير كي بلوش كذا كان رادير كي بلوش كذا مركا بدو اليوم بدو بدو صور دي بيا تجا حرام مركا سو كوجل يا وقنا يا رادير كي بلوش كذا يا رهير كي يقعد يا تعرف شكت يا كان مركا السلام عليكم أنا أدم أكو السلام والسلام أنا سينو إن أنت أنا thank you Mr. حسن قرنك مسكحت ولا له try to واحنا وشيء ولا له واحد كتير ماشين tell us السلام عليكم ما تسمع الله وانا السلام عندنا إن إما كم ما بسمع قلي مركا إن it seems like كي تريسن كا قلي والله حري headline كا إن and question mark is it a coincidence I don't think it's a coincidence the وحويان إن وح إن so وحن السادة there's nothing coincidence وح extremely intentional oo kulbo windows at the time lay no so dirayo ee bateriga low oo kala uu iska go'ayay oo aniga la jooga laakiin say waxaan doonayaa in aan idaahdo in su'aasha aan ka jawaabo absolute from day one markii argagixisada la saanad soo weeratay to everything absolute nothing is an accidental wax weeyaan iyo coincidence everything wax weeyaan waa la plan gareeyay marka wax la yiraahdo marka jambalka la tumo jambal qof kastaaba ma maqlaan dadna way ignore gareeyaan dadna they pay attention to it jambalkan Somaliland long term ba lulayay like some people they decide not to listen
Some people decide not to understand it. Some people decide to ignore it. Some people didn't even pay attention to it. Marka waxyaabahan dhacayaan long time ba jambalka la tumeeyay oo jeliska la tumeeyay. Marka adigu waxaad ku jirtaa the few in understand garaya jambalka la tumaya in xaq u ka yimid halka joogaya halka uu socdo jeedada ka dambeysa. Haddii aadna dadku inta fahmaan, then energy-ga faraha badan ee space-da lagu isbad garaynayo iyo ila meere sida meesha ka bixi lahayd. Ta kale dhibaatadu waxa weeyaan marka lagu leeyahay qofba adeer difaacaya iyo awood difaacaya. Waxbaba may ahaateen adeerka ayaa ogaada la difaacaya hadduu wax samaynayo fiican oo isaga waxuu soo kordhinaya oo waddanku soo dhagay kordhinaya. Waxaan ku idhahdaa qof kastaba reer Soomaalilana adeerka 100% dhaqaalaha Soomaalilan kasoo baxaya ha qaato, laakiinse qarannimada iyo waddaninimada iyo calanka qofta aad 100% courage ma yihiin. Aan weliga wax aniga siina I will agree. Waan kula safanaya. Marka dhibaatadu aadna waxa weeyaan isna difaac adeer, isna difaac aan awow, isa wada ciifnimo iyo lowest points-ki ayay dadku taagan yihiin. Marka waxa horaa loo yiri dadna caqliga ka taliyaan, dadna carabka ka taliyaan, dadna caloosha ka taliyaan. Marka waxa weeyaan it seems like dadkii caqligeena ka talin jiray ayaa meesha ka baxay, because waxa caloosha ku gala after 24 hours-ka it turns to a waste. Waxaan macna sameynay marka horti dadku ha fahmaan meesha Soomaalida laga dagaalamaya inay very deep tahay, inay long term tahay. Dadkuna waxa weeyaan adeerka aad maanta difaacaysiyo adiguba same boot baad wada saarantihiin. Horti dadku ha fahmaan cadowgooda iyaguna ha isfahmaan, then nothing will go wrong. Marka kulay bitriga ka dhacaya off bank yar ahaa ayaa mahan. Marka insha Allah waa in la joogaa, laakiin se adnay nothing an accident led. Inta kale wax weyn aadnay dadka reer Soomaaliland wax leh dadka si loo kala jabiya iyo wax leh waa la dhex galaa. Horana waanu sheego TD yeeriski dadkana occupation ku jireen waxay u survive garoobeen integration-kan iyo la soo dhexgalkan baa jirin. Maanta dadkiina soo dhexgalay ayaa dadka ku kala abtirnaya, iskabada in wax kale wax lagu tirnaya, xaafad ayaa lagu soo galayaa, widinta xaafad ayaa lagu sidii basashi loo kala dhilayaa. As long as cadowgaas inagu jirana waa problematic. Inankii markii dhaweyta la hadlay wuxuu yidhi dadka laasa ee Hargeysa ka taga ayaa uu traffic garaya laasaanood. Bal ilaah baan kugu dhaariyay adduunka xagga ka jirta. Waadigooga Ukraine iyo Russia markii dagaalku ay ka dhaceen, iyagoon Maraykanka iyo North America Canada aanay la dagaalamaynin toos Ruushka. Haddana wixii wariye ka joogay North America Ruushka affiliate lahaa, wixii business affiliate lahaa waa la weeriyay within 24 hours ayaa waddanka lagaga saaray. Maanta dhibaatadu waxa weeyaan lacagteen ayay Hargeysa inta ka qaadan bay laasaanood geynayaan, waddadii laasaanood ayay inoo soo gelayaan, waddadii eeriyo gaabay ma jirteen iyo garowga oo furan. Marka wax weeyaan dee maynagiba bay islaynaadna. Marka dhibaatadu waxa weeyaan caqligu ha shaqeeyo. Imika haddii aan kugu idhahdo aadna 10 milyan baan ku siinaya, iyo haddaan kugu idhahdo waxba kuma siinaya boorderka ilaali in ten years wax ku siinay, waxa laga yaabaa inaad lifelineka markaad ka jirtid aad waddankaaga within a year aad ku xasiloonaysid, because lifelineki baad ka jirisa. Innaga lifeline horana ugu ahayn, maantana lifeline ugu ahayn. Ogaadeen iyo lifeline inaga ugu ahayn ma jirteen iyo lifeline Soomaaliya inaga lifeline. I guarantee you aadnay within 30 days ayaynu lifelineka markan ka jirno ay soo wada dhiibayaan. Laakiinse wax weeyaan innagii baa lifeline u sameyn. Marka dhibaatadu waxa weeyaan innagii waa inu soul searching sameynaa, anu dhahnaa lifelineka seen u kadkarayna. Waxa la always solutions closer than you think. Innagii waa inu critical thinking sameynaa, anu dhahnaa aniga maxaa ilaa gudboon aynu ka qaban karnaa dadkan. Wixii aynu naaxina waxa la yiri expression reer Soomaaliland la yiraahdo weyd baninki korisaa wadkeeda leh. Aanba reer Soomaali ahaato in hamba cid kale aad cadowgeena inaga naaxina dhaxal talyaani Soomaaliya talyaan Hargeysa ka wada naaxeen, Hargeysa joogeen, businessooda weli ka wada furay, dhaqaalahooda soo kabinay. Gabar Faransiisa ayaa tiri reer Soomaaliland oo hadii reer Soomaaliya idinku soo toosaan hawadaad ku breed garaynaysaan way idinka xidhaya. Dadkii aan Jeneva inoo sheegay gabadha waa lagu qoslay, waxay tiri ay researchkan soo sameeyey reer Soomaaliland oo dadkani hadday idinku soo toosaan hawadaad ku breed garaynaysaan idinka xidhaya. That was like 15 years ago. Marka gabadha hadalka reer Soomaaliland ku tiri
marka wax weeyaan dhibaatadi wax weeyaan in dadkiiba hurda hawada marka laga xidana denooli ma jirto weeyaan expression ka istimaasho u sheegta dadka iska bada wax kale ayay ka xireen inagiina inagii in waxaan ogey maadag waadhiray Soomaaliya Soomaaliya Italian in ogey maad wadankiina bay soo galeen garow weyn ogey maaneen wadankiina bay soo galeen kuwii laas aanood ayaa wadankiina jooga bisan sidooda ma laga xiray meel la monitoring ma lagu sameeyo bisan sidooda in ma la socdaa lacag ay dirayaan xagee u dirayaan magaalada halkay ka joogan meel la monitor gareeyo meel la socdaa in kuwa dagaalada ka qayb galay xafadooda maxaa looga rari waayay wadanka loo xiri waayay meel la xiray maya marka waxa weeyaan dadnay dhibaatooyinka I don't waxba ma khaladna aadeen antii adeerya uu la difaacayo oo daawoga yaadeerka wax lagu helayo oo wadanka uu ilaalinayo anigu waxba kama qabo awooga waxaan daraneeyaa iska tan baxso joogo wadanka laakiin as long as uu ilaalinayo ee qadiyada Soomaaliland ilaalinayo uu calanka ilaalinayo wallahi waxba haysiin aniga oo ku volunteer ku shaqeynaya ee dhibaatadu waxa weeyaan qofkii ayaa in meel soo ka fakaray aan wax lagu leeyahay dadka prim in listed maskaxda ugu liidata wax weeyaan xayawaanka halka ugu liito ka fakaray markuu ka fakarayo cuntadii saalka uga imeen lahayd cuntada haddii halka ku haysta laga qaado meel cunay temaya maturity maya civilization why it starts with and ends with having a peace if you don't have a peace there's no civilization there's no education there's no nothing ninka maanta kula dagaalamay wixii kaliya samaysta ay kula dagaalamay su'aashu waxay tahay heerkan maanta ayaynu soo gaarsiin sidee baa looga gudbi karaa anigu I truly believe that kaas Soomaaliland the minute they wake up and realize in ayagu dhibaatadan isku hayaan external forces aanay ahayn marka saacad ugu laga guleysan karay aynaan ugu dhexdan iska nadiifno aynaan long term thinking kaysano few good men or SNM in wadanka waxay u xireen they had a conviction they had a faith they had a trust in themselves and those are the three things adduunka markastaba marista aad ku soconaysid cunto shibrito la kamay fikireen waxay ka fikireen the 110 years ayay ka fikireen dadka in la dagaalamayo wadanka laga nadiifiyo cadawga qofka la shaqeynaya walaalkana ahaaday laga nadiifiyo adduunkana civilization halkaas ku gaaray adna I'm sure you know gabadha islaanta famous American teacher Judy Light ayaa idankeeda lagu weeray what's the best advice who yada ku siisay those of you who are not familiar with Judy gabadha American oo chashut television famous ayst inakeedo chashka America ku waayay ayaa lagu weeray the best advice who yada ku siisay adna ma fiiray wuxuu aniga oo yar ayaan hooyada u raacay dukaan nacan abaan ka soo xaday xaafadii baan imid hooyada way ku tanaan aan ka dukaankan ka soo xaday alaabadii iyadoo shopping-kii ala gaari ka tijin bayti soo kaaysay ayay dukaankii keentay ma sayti ninkii apologize kareem ka suu ninkii ma sayti nacan aan ka xaday suu ninkii ku yiri why would you do that waxay tiri I'm protecting his future if I let him do it bayti nacan aan maanta xaday jail iyo criminal life uu ku tanbayn doona ilmihii yaraa wuxuu hooyaday khaladkii aan sameeyay igu may raacina way saxday buu raadir aan den waxaasa igu reebtay buu yiri inay hooyada i jeclayd anigu dadka reer Soomaaliland waxa kula talilaa markaad aragtay walaalka aabaha idasan maara hooyadaana ahaatay qof khalad sameynaya ka qabo Soomaaliland dooni way wada saaran tahay haddii doonidaasi maanta degtana wayna la degtay ilaahay madbu gud awoo yaasheen inagu riday 1960 godkii rag SNM la inaga soo saaray maanta waxa weeyaan do you want to take a right or left gacanteena ku jirta intaanay gacanteena ka bixin qof kasta oo walaal dadka la iska qabto dadku indhaha iyo qalbiga ha furtaan waxa saxaan qofka ku raac wax khaladkana ka qabo qof marka dad wax leeyahay ingiriiska oranje halka maroodi maraya irbad baa la iska geeyay MP-yadani irbad bay nagu dayeen irbad bay nagu dayeen markii dambena maroodi bay meeshii marsadeen nin qaranka dambi ka galay in la difaaco ma walaalka ahaado adeerka ahaado khalad khalad lagu masaxo it has you have to start with yourself maamesh khaldan sidana wuxu khaldi kara sidee wax loo sixi kara laakiin hadii maanta wixii khaladka la iska iloobo wixii shalayto la dhahay den waxa weeyaan in wiilka rugmanaya baynu ku jirnaa marka way ila soo celiyadna waxaan maqleen atri in badan baan ku jiray but I'm glad that open karaysay dadkuna hay isweydiyaan
سؤاله مركز دادكو سويديا وحيابا بطنو كاقا صناو صوبح Is it a coincidence? Absolutely not. أني قون all the details كوين أيا إنتي أريد صوفار أنا أخريي إن يو هستري جيسي It's not a coincidence. من كاني واكستوا وحوصمعيا وحلو سودي بتكلا وحويان أدني تذكر رئيسو مالي تليا للشقية أم بوريان هذان أم بولوتيشن هذان أم بسنبس بيبل هذان coordinated effort formation jirta well coordinated effort ayaa jira waxaasna wixii wax la yiraahdo diversion distraction la sameey nothing is accident everything is coordinated in campaign coordinated in wax kasta oo la sameeyo waa coordinated when you actually see and sit back hatta colorka isticmaala is a coordinated the tone I استعمالان is a coordinate nothing absolutely zero it's an accidental marka wani la joogaadnay khayr bal iskuugnahay wad ma santa wala arunka waan soo xiray walaal ma jiraa having a headache wax yar unan saakan soo furay waxaan markan arkay waxaan gartay waa un marin habaabin waa something waa incitement waa un somalan MOU gala ka soo horjeeda reer awda la kacinay way tas wixii laakiin dhibaatada taas ma aha dhibaatada waxa weeye ee kulmiya supporters iyo waxa koranayaan waxan markuu positive dhinaca dawladda uu janjeero beautiful way farxayaan okay aduu janjeerina daalacay ku raacayaan kadaalika wadani so it becomes really difficult markuu had arkaysa reer Soomaaliland iyo kalukaysaya marka there needs to be another solution walaalo ma oran karno mar walba ana aranka waxaan ina dadkan la baro way garanayaan hadda anigu ma aaminsani waayaanis aniga waxaan aaminsanahay dadkan waxa ku jira ego waxaan waxa keenay maybe jahilnimada wadad la ka dhaadiciyay waxa la ka dhaadiciyay dadkan adeerkadu kursigan ku fadhiye wadad poverty mindset aku dhacay dadkan wadada ku adeerkadu kursigan ku fariisanin adiga waad baxdilan tahay marka dadkaaga dhan qabiilkan isku taxayaan kama sheekeeyaan masaakiinta qabiilkooda marka waxaan aan ka daalay we know this is kind of bullshit laakiin maanta waxaan ku jirnaa halis kuwa jecel kuwa jeclayn really maanta ay inagu daran tahay to be honest maanta we are in high marka MOU-gan ilaahay soo dejiyo waxaan ku jiraa waxaan oranayay eeg dawladda Soomaaliland shacabka Soomaaliland ma fikiraan anagu waxaan ku ololeynaynay 26ka Juun siyaadad ee kan 26ka Juun Soomaaliyana waxay ku fadhidaa kursiga qaramada midoobay based on this jurisdiction Soomaaliyada la sheegay maartay jurisdiction ay ku fadhido United Nations ka hadana United Nations ka waka awooda siiyay wa isku jurisdiction ki marka aday Soomaaliland la saxiixo Ethiopia MOU-gan ogow wadi Soomaaliland meeshan way sheegaraysaa dhinaca United Nations ka marka ajendahii aan anigu rabay waxa weeye inay dawladda Soomaaliland garato arintan waa inaad hagaajisaan marka hore gogoshan hagaajiya intaad ku fariisanin waxaan horta hagaajiya they are not listening walaalo waa tan hadda dhibaatada ay ku dhacayso maritime kadaad exit aranka and pact can military pact with other exit Turkey it's really meticulous they planned aranka waxa weeye based on wa dulkaagi saliidana ay ka dhexgale aday walaan ka dhexgale dhibaatada jirta waxaan ku wadi aday in dadkeena in suxun xun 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 ayaa loo soo dhexgaleednay qofkana adeerka ama wadaysa shaarkii buu xiray adeerka ma hadda dhibaatadayna haysatay waxa weeyaan in adeerka ma hadda ninkan shaarka xidhan waa la soo dhexgalay waxa la yiri guriga marka la duminayo foundation ka laga soo duminayo so long ayaa la soo dhexgalay xidhan way talaadnay waxaan dhigisanay weega ku ayay sheeka ajiiban marka la kaaga sheekeyntoona it's absolutely incredible weega ku ayaa waan ku soo xilnaa sheeko nin ka sheekeynay sida teddy yeeriski leen oo soo plan kareeyay ayuu nin maandu ka sheekeynay ana exactly what I thought of it marka la kaaga sheekeyntoona waa la soo dhexgalay ninka dadka mood samahaadeerka ku soo adnay qaranka waa absolutely right genocide ka waxa la ku oranayaa markay u bareeraan dilmooyinka foolfooshaxun dilmooyinka foolfooshaxun bizarre unusual killings markay u bareeraan waa markay gartaan inay gacanta kugu dhigeen oo aad la ku soo xiyay ay ilaahay wiilay reer Soomaaliland jecel reer Soomaaliland waxaan ma arkaan I think dadkan ilaahay ka carareen ilaahay wiilay ma ni gargaaray
maalintii uu musabbixi la saxiixay Ethiopia MOU-gan Soomaaliya nin aqoray on Facebook wuxuu yidhi tan u maleegayno ma garanayaan ta ku dhacda waxay ka hadlayaan midyo labaanu dilnay until the day he actually put it he's one of the SNISA agents daraad markan inantan keenaya sucaad maxaanu keenay kii dilay inankani saaran ameeshan imagine coming on Twitter spaces with impunity marka inanti waxaan ku yidhi waan ogay waxaan waa dhibaato qaranka eeginanta waxa ku dhacay dhibaato weyn laakiin yaan ka ogolaan ninkan freedom kan impunity kan kale waa tii Umar Qaasi furtay oo noo sheegay dhibaatada ku dhacday inankan iyo si qaranka dhibaatada ugu dhacday no one arimaha Soomaaliland kama sheekeynayo danta guud kama sheekeynayo waa nin la jecleysay anigu taasa iyo fajaciyay nin un kuuta hadana been sheeg qaar waxay ku waranayaan anigu taa igu daran waa ku oranaya airspace-ka gacanteena ay ku jirto I'm like no waxaan beenta joojiya waan soo dhaxsan karaa airspace waa very easy laakiin yaa xanibay yaa musabbixi u sheegaynin how to do this oo la baaraynin waa kuwa ku hareersan haddaadan waxaan sheegay isroo maanta ay iga dhageysan lahaayeen waxaan jeclaan lahaa kuwa hewa the people aviation ka Soomaaliga gacanta ku haya hadaa la soo baari la tolo maxaa kasoo baxay qaranka but they don't listen waxa la oranayaa deda dawladda Zefumaane eeg wala gariiraya they don't know you actually putting qofkana jeceshaya adigu dhabarka ka toogatay adaa hadda la soo baari lahaa kan hewada haysta maxaa la kula ku garan lahaa I'm asking you guys qaranka eeg kan space ka Soomaaliland haysta adaa la soo baari lahaa maxaa la ku garan lahaa qaranka mid xasuusata Soomaaliya inay isku dayday inay air terrorism geysato ee danyuradaha isku dhufato hadda qaranka waxaan qoranayaa soo baad eeg anaka dambiile nagaradeg waxa lanagu waran waxaa jira raw controllers oo waxaan sameeyey adiga waad air controlka Soomaaliland badbaadiyey danyuradahan laakiin somehow adiga la kugu waranaa you are rogue raw controllers ka marka waxaa weeye de facto state and korigosad separatist dambi adigu day you have no waad sidaas aad isla kabraartaa waad isla kabraadaysaa ee waxaan way isku saxanin this image ee Soomaaliya ABC laakiin this image iyo anaka lugahanaga qabtay waa kuwa malls ka jooga Soomaaliland oo farta la qufiqeynin oo la isweydiinaynin waxaan muxuu kala socon waayay marka kii soo kii inankan naga dilay intuu soo galay Twitter space reer Soomaaliland oo marin habaabinaya wuxuu ku yiri reer Soomaaliland this point is very important waxa soo dhageysan kartaan waxaan wuxuu ku yiri reer Soomaaliland message uu soo dirayay wuxuu yiri ha Hargeysa airport waanu xiri karnaa se waxaan u turayna shacabka Hargeysa eeg waa bentis laakiin way xirayaan si kale way u xiri doonaan maanta ma xiri karaan se goormay xirayaan aday hadda airspace ka aday an egal airport xiraan Soomaaliya maanta maxaa dhacaya eeg waxay iyagu isku dayeen inay class A waxa la yiri class A way si wala si laakiin waa provisional okay aday xiraan egal international airport waxa dhici doona class A gas host la dhigaya demotion kaasay garanayaan iyaka aday taabtaan aday xiraan laakiin sidee u xiraan waxa weeye hadda waxaad aragtay Soomaaliya inay la saxiixanayso inay tiri waxaan ku wareejinaynaa airspace ka watiini ogaada airspace kiina dan waxa la ku wadaa ka laakiin taada ka awood badan ka Soomaaliya airspace kaaga ah la wareejinaa company in UAE kaas markay sameeyaan airspace kiina no airport kiina ciyaal iyo berbera ala ka dhiga regional airports eeg tan ay ku tala jiraan laakiin cid ka hoos qaadaysa ma jirto kuwan yiri waxaan jecelnahay adeer abiyan kan dhageyso adeer sidaad u geysid dadka iyadu sheegtid ee qaranka waxaanu siinaynaa these people information ay ku badbaadaan dowladda they are not going to take it because what meshan waxa weeye waxa ku hareersan malls wadad la siiyay lacag wadad la laalushay wadad blackmail wadad dantooda un eegaya marka wadanki halis una ku jira iska sheekeynaysa ma jirso you know it's shocking to me marka qaranka waxa jira dad shaqeynaya isaaq genocide na
مال يرى يغفر نوع مال إلهي مال يرى فرش يغفر وان أركي دونا وحنو أركي إساق جرسي إلي محكمة لو هلي لكن هذا كما شاكين كروماشا مركا إنا شقيسان ون إنا شقيسان كل والا نيسو صعدا أنا هذا وحن يقولون لها أن أعيس ديبنا بليز ودن كان ودن شرعيسان شان قف أدو ماشا كسو حرو صوماليا أغتغينا ودن كان ولا نيسو صعدا سي أدو فالحو لكن ولا ني مارين هبابي you don't see it وح أن شيرين أيدت كان دوران إن أنا يقول تروح يقول تر مردم بعد أوصف رانين ده كان سبيس ده إسكو أقليتي هين ونها ده تاسم سمينة لكن هذا وان كلا شاندين ده هذا إيسو غلان ده ماشان أي كل مية فانيان مثل وداني أي فانيان وان بلوك أوتوماتيك بلوك وانا هو ما شو ماشان كل مية وداني هذا نتني شيء أنا وحنو شو قا وركل مت قادنا يسمى صوب باريس أنا وح مكسب أيقرا do something about it وvery simple وحن لعكن هذا ده أورورين لهين وحن ولا صو أفشل لها أيد لعكت أروري سنة ما شرسه، لكن هذا ده ديرا كعي وان أركي إنما كعي سو أرينتو هيك، لكن إسا ده نصيد I think مالفي عن كلها كاسو حنوم علينا إنه مال لمريض دارا ونسوق إنا، دم دارا كوا حوية أيس ديبنا ودن كان وطيني إج إلهي إدتك وحي أركان قف وعلا ما قرانا إن حبيني وما لنا نوحن عن بارا نولو شيء ده دانا نخوري سمعلا إدتك ليوكو بفهمين وحن أوكي؟ farmaajo ashalay to soo dhigay barqad wuxuu yiri in hawadii Soomaaliya ana Hassan Sheikh uu xaraashay ee wani sheegay hawiyo daarood aan meeshan isku haysta daaroodna waxa raban firdhiye inuu meeshan dhan bixiyo labatan ka jumla wareego hawiyana waa kadalka labadan adiga kugu baab inaan meesha laakiin maxay ay ku rabaan waxay raban strategic location kaaga adaa turkida akhrisataan turki waxay oranaysa si degdeg ah meeshan turki uu soo qararsay تركي محي رفتها إيادة وقريس وحيورا نيسا إن أنا ريد سيغا واللاسي منهم كتيرو تركي نا وحيابا كلاي كتيرتا إيج مغا عيدي جيو بوليتيكس مغا عيدي رفتيني حقاتي سوطة إي بلاري سو إتراضو كالي عرق سيكوريتي أفريكا يو تيروريس كأني وانكو في عنا إيسيا ليبيا إي ديك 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 واد أركيسين هادا وحي تري يوكرين يو راشيان ربينا نحكالو مركا إيادة شي هاد أمبيشن وحي كو تخصوصي تركي إنه دبر قوين سميسو تركيا داد إكتان 2012-2013 ويكو قو ريسي وحا وحيورنسا صومالان يا صوماليا ويكو قو ريسي إمن وحيتري إمن حدا قلا MFA تركي MFA تركي حدا قلا وحيورنسا سبيس صومالي دا ألاكا هاقو هرقيسا مركز ويكو قو ريسي مركز كسو حرق قلي ريسي ما أنتر وحيكوهو شاكتي separatist separatist sida yela separatist azerbaijan soo eega azerbaijan waxay ku sheegtay dad weligood meesha degnaa armeniana waxa weeye separatist argagaxiso ah marka azerbaijan si degdeg ah meesha uu soo gashay turkina way caabisay dadkii hubkii iska dhigeen way wada carareen meesha dhan way ka carareen waxay galeen armenia soo eega watan ay Soomaaliya oranayso Soomaaliyadu waxay ku adkaysatay waxa tahay separatist waxay tiri waad ka darantahay al shabaab turkiyada eeg iyo kul sharciiga caalamka ila socdaan adiga waxa la yiri sharciiga caalamka kuma furna bal waalidas eega qaranka we tell these people everything you know everything I'm saying adiga kan on sabayn la xayan qaranka it's so easy but no nobody listens In solution is always closer than you think. Like is that could they look far away? And debated the register in pharmaceutical company. I got pretty high grade. Covered doctor or researcher that don't go away. Or chama at the Toronto Cadigate. Why so at the millions? Let's see. Research killer some pharmaceutical co. In a debated that co can so. Halfway through the research, I stopped guys. Because it is unethical for me and millions ato or ankura pharmaceutical company. Kawadi intas company the pharmaceutical kugu awin or lobbyists kugu awin ayashkate. Waxay qortay book famous solar selling sickness. Marka wax weeyaan dadka inta xanuun laga iibiyo dawadana ay keenan lagu macaash. Somalia waxaan ugu yeelaa selling deception ay sal kareysa selling deception adduunka ka sal kareysa deception kiba inaga ya adduunka laga sal kareynay
they don't base on reality. That's the book. إن شاء الله كقرأ كرا يقرأ وحويها selling deception. That kind of deception كيف يقاتين. That's the problem مع الكلمات الشغل. Deception your diversion كان هو واحد تكينا ما تلقاهي. مركي the train كان deception كير diversion كان دعان أيد تكينو فهمي تونان. دبعة تلقى كتشتو. بالك أيق قوي هون كل شغل ولا لكل واديك ما الحال حن رئيسك صاحب. مش إن شاء الله. إن دتكو هفهمان صومالية ريا it's not based on reality or facts. They selling deception your diversion your distraction. If that can understand the definition of deception, your distraction, your diversion, wixii Hitler uu yibinayay ee neo-fascist yibinayeen waa typical definition ka soo ogaada and then you understand that kala deal kareenis marka sadka guuleysan la laakiin if you don't know your enemy you're always in the dark ka dadkan waxaan lahaa turn on the light turn on the light and then maantasin ku du aynu virus ka dadkeena ku dhex jira aynu iska qaban karna otherwise we always swimming in maxada in the darkness walaa ku socdo kala jooga okay qaranka ilaahi ilaahi wuxuu noo qoray ma seegayno qaranka subax xusuusatid dadana ugu qaraanan jiray maxaad 26 ka joon uga sheekeynaysa dadka jooga twitter oo dadka ku oranayaan dadkan beena waasin weeye somaliland waa gooni goosad eeg anaka soo bandhigayna everything aan oranayna waa somaliland weligeen maad wareejinin 26 ka joon wadankiina lama wareejinin waan yahay cadeynti waxay nagu qasbi jireen inaan oranno 26 waxna kama jiraan waxaan nahay gooni goosad in twitter spaces kuwaas weli jooga inaan hadda soo galay oo carabay waa kii oranayay inantan fardowsa space ka Soomaaliya wuxuu shalay ugu jawaabay teena gacanteena ku jirta waa qof rasaana eeg waxaad marin habaabinaysa ummada Soomaaliland aday kugu jirin guys aday aqoonta ma ah eeg qaranka bana sheegtay waxa leedahay awareness waa ina ma anakuma aviation ka shaqeynaa waa maya waa soo baareysa on all this information is out there eeg marka aad ku oranaysid Soomaaliland aviation ka gacanteedu ku jira oo beena sheegaysa marka solution ki dadkii wad irbada aad ku mudaysa ay seexanayaan waxaas I think qaranka waxan kala dhigru Soomaali eeg waxan garanay Soomaali inaan ka akaan karno so easy dibaatadana haysata waa kuwan la maqlayo oo dadkii odayaasha masaakiinta seexinaya Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo dadkana maskaxda ka cunay walaalo I don't know how can we penetrate all the action? Kuwanaba ku hareersan beenta u sheegaya. Iyaku waxay iska jajafayaan boardka based on deception. Qaranka dhibaatadana haysataa. Adaad khaldantid, so isma hagaajin kartid. Adaad error samaysid, so isma hagaajin kartid. Errorki maxaad ugu sii soconaysa. Marka dabeecadan aan joojino. Waa arrin aan la walaalo. Wiiga ku ayay. Inaan ka soo dhex galo ma jeceliyo. Adna waa arrinta. In dadkan waxa ku hareersan deception ka ku haya oo marin habaabinta iskilbada samaysay waa marin habaabin iyo dad dayacan oo taaqadaha laga soo taatay marka dhibaatooyinka wax weyn adnay odayaashani waa odayaal naftoodu hore wadankan oo taaqadaha marka dadkan phantom dadkii u soo halgameen amba wadanku naftoodu hore inay deception ku sameeyeen it's very difficult for them to understand because dad kan dad waxa lagu soo kariyay hay laakiin dad kan dhibaatada maanta wada waxa weeyaan dad DNA gooda hata aanay nadiif ahayn oo dad kan wala soo dhex galay dadka marka la dhex galo dilution baa lagu sameeyaa at the end waxa weeyaan dadkii mafiyadeynta disho dadka hadana xabaalaha dadka tacsiyadeenis marka dadkan wadanka u soo dagaalamay they cannot phantom of can act to those jooga ay u soo dagaal ay u soo dagaalamay they would do such a thing when do we tell them waxan ee tweet oo soo qoray kuwa isku sheegay dadka reer Soomaaliland oo u dooday maxamed abi and I'm like I feel disgusted are you kidding me qofka waxaan uga haysameeyay maxad qiil ugu sameeyaysa marka wax weyn dadku hortay fahmaan odayaashin waxay u soo halgameen adnay dad kala lugta haya marka qofkaagu lugta ku hayana you're not gonna go far you're not gonna it doesn't matter how intelligent you are how resourceful you are like as long as qofkaagu ku hayo lugta waa dhibaato laakiin marka gurigaaga hoosta ka dhisan yahay idna waxba ka qaadi karaan maas taas waa lagu get your house in order first and then you will face anything you will absolutely face anything marka waxa weyn dadkan lagu haynaa
walaalaheen oo aabiyashin oo adeerin waxa wala dad la inuu ku dhaxbeertay marka horta dadku ha fahmaan in wolves kan article inoo raaciyo article kubo mid qalanaya waa wolves when aan iska qabana wolves ka hadii kala family garden they don't as well it is dadku ha fahmaan ah do you want a safe 9 family members ana qofka xun iska saartid mise 9 family members weyn inuu dooni la wada tagtaa doonaysa haddii was wada tagtid wada daga laakiin dadkii dhibaatada wax weeyaan dadkii asana midow iska qaban jireen dadka xun xun in awyaashin oran jiray war qofka halka qabta dadka waa la iska qaban jiray waa la isqaban jiray marka qof wax xun seego waa la oran jiray war qofka saanagana ma matalo laakiin samaka aamuskan la isku wada aamsay la dadka la isku wadahay ayaa jirta and I thousand percent of odayaashaasi dadka waxaan ku jiraa dad malls bala shaqeeya ku hareersan they should be concerned yagu with themselves at no one could say la la ana ka dhigman doonin guys when you got to get qaranka thank you odayaashan very one la jiray waxa roon jiray snm oo mujaahideen bla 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 hada runtii waan ka tanaasulay waay waxaan arkayne garasho meeshan ku haynin ay halisna galiyeen very bad you know la qaranka waxa ka dhacay somaliland fool xumadan kala dhamaaneen ay welin oo yani nothing is happening marka meesha waxaan gartay iyo kaba garsho meeshan uma qalmin runtii meeshan waxay u soo fariisteen khald they have no leadership qualities qaranka anigu kaas waa my deduction and mujahideen way hayn bla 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 ilaahay khayro shiyo siyo laakiin they have no leadership qualities anigu taasan aan go answeray tamaanta dhacaysan arkayna ay weli iska qabanaynin maanta musabbiix waxa la rabay inuu noqdo haliyeyga aan dunida Nobel Peace Prize in Alasio. Egg, he doesn't even see this. Because wa ana tiradid, kuwani igu hareersan un, I'm not gonna measure goal, where are the goals. There needs to be measurable goals. Wixi, meh. Wa igu hareersan tahay. Lakin wa si baaba aya. Isu alihi maam xusu wa idinwe. Maad waxa la rabay Nobel Peace Prize in Alasio. You see? Musabixi waxa la rabay Nobel Peace Prize in Alasio. Lakin ima xa la usini wa kan diiday kuwan ku hareersan inu iraado de shaqadii aad qabaneysaan ma waa the outcomes positive outcomes isla weydiinayo nacnac yar la kuurane aqdala ku jiclaatay iyo waxan aqdal soo dadkaagi ma aha why are you reinventing the wheel that's going to be put out there very you know ada aba tagte aqdal so ku ilmo oran waxa jira aqdal state ada tagte ariigaabo so ma jiraan ku qaar layri waxa SSC sheegteen ma inta waxan qaadatid aad ku saxid warqad United Nations code sa ku tiri United Nations ka maaniga maxaad igu tiri waxan ka taliya un maroodi jeexi saaxil Soomaashan Soomaarkiisina joogo nin cadaana la facay musabixi eeg wuxuu yiri bal eega watan hooyada waa nin cadaana ahiya Twitter maanta wuxuu yiri bal ninkan eega dadkiisa sidoo u dhaxmarayo America iyo UK waxan kama dhacaan look at this aranka kaasoo muuse bixi garashadiisa waxay u diiday inay raado wow waxa la igu eedeeyay inaan meesha u maroodi jeexi saaxil aan ka taliyo dadna waxay sheegteen meeshan ma picture kan intan qaato dadkan sidaan isoo dhaweeyay man qaramada meel walba geeyo aan challenge gareeyo you know he's not gonna do that so he has no leadership qualities national iska soo farisan un waxa jira dad ku fiican science dad ku fiican math dad ku fiican whatever they are not good at this mahamed kaahin yaa mushabih wa aniga hada wa conclusion aan anigu hada gaaray iyaka isku soo daayay waxan inaan kenya joogtay iga sheegtay one of his advisors waxa iga sheegtay I was so shocked meesha wadanka kale u tagay nima sheegayo dhabarkii ka wada toqan somaliland egg hadana he's an advisor mushabih so way isla xisaabtan kima ma musabbiix dadu oranayo ha qabiil ay doortay de kan lama hadli karo waa qabiilkiisa aniga i diidi doona ana maxaa jiraada ana vote he's not a good leader kuwani mana wadani anigu ma ma la xiku xisa ma kuwan hadda seen u xalde maanta an arkay am anti wadani way garanay dad wadani baramoso anti kulmiye qaranka marka i don't know ilaahay shacabka Soomaalana waa habeen wanaagsan maalin wanaagsan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waan arkayna qaranka thank you for being here